kulanti wacan oo wanaagsan daawad leh dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii raadraaca oo aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimadda channel waxaa idin soo jeeda anigoo ah wardheer moha taariikhdan waxay ku beegan tahay deeda bisha tobanaad 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus dowladda federaalka oo dhabar jibin ku sameynaysa jubbaland dhanka puntland iyo wasiiro saameyn ku leh oo loo adeegsanayo sidoo kale intuu barnaamijkeenna raadraac socdo waxaad ku maqli doontaan guddoomiyaha gobolka hiiraan oo ku baxay xiisad ka dhex taagan ciidamada jabuuti iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale intuu barnaamijkeenna raadraac socdo waxaad ku maqli doontaan somaliland oo ka jawaabtay dalabka corneel caare qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh ayaa ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeenna raadraac iminkana ku soo dhawaada isagoo faahfaahsan guddoomiyaha gobolka hiiraan cali maxamed caraali iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u safray degmada jaalaqsi ee gobolka hiiraan halkaasoo maalmihii u dambeeyey ay ka taagnayd xiisad gacan ka hadal gaartay guddoomiye caraali ayaa ujeedka socdaalka waxaa lagu sheegay sidii uu xal ugu heli lahaa shaqaaqadii dhex martay ciidamada jabuuti iyo kuwa booliiska degmada jaalaqsi iyadoo laga cabsi qabay in mar kale labada ciidan ay dagaalamaan maadaama ay hal magaalo wada joogaan dagaalkii bilowday toddobaadkan dhacay ayaa sababay in ciidamada jabuuti ay la wareegaan dhammaan xarumihii maamulka degmada jaalaqsi iyadoo markii dambe ay dib ugu laabteen saldhigyadoodii kadib markii xiisadda la qaboojiyey dagaalka labada dhinac ayaa yimid kadib markii maamulka degmada jaalaqsi ay iska diideen in ciidamada jabuuti ay hawada ka saaraan isgaarsiinta xilli ay howlgallo miina baris ah sameynayeen iyagoo ka cabsi qabay in qaraxyo loo dhigo guddoomiyaha gobolka hiiraan cali maxamed caraal ayaa la filayay inuu kulamo gaargaar ah la yeesho maamulka degmada jaalaqsi iyo saraakiisha ciidamada jabuuti waxaana marka dambe lagu wadaa inuu kulamo guud isugu keeno labada dhinac daawadaali dhegeys weli waxaan kugu dajirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeenna raadraac iminkana dii aynu ugudubna qodobka xiga waxa uu noqonayaa xukuumadda somalilan ayaa ka jawaabtay hadal kasoo yeeray corneel saciid cawil jaamac caare hadal kasoo yeeray corneelka hogaamiyaha jabhadda ku sugan gobolka sanaag ee corneel saciid cawil jaamac caare wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha somalilan boos mire maxamed ayaa difaacay go-aanka madaxweynaha somalilan ka qaatay cafiska ciidamada la socda corneel caare iyo shuruudda uu ku xiray hogaamiyaha jabhadda madaxweynuhu beel dhan ayuu la kulmay iyo salaadiinteedii odayaasheedii iyo waxgaradkeedii waad arkayseen oo meel lagu kala maqnaa may ahayn waxaana la guddoonsaday nabadgelyo madaxweynuhuna wuxuu awood u lahaa sharciyan inuu cafiyo halkii ayuu kaga dhawaaqay wixii kalena in laga wada arrinsado oo sida ugu dhow loo xaliyay ayuu sheegay waana lala wada qaatay dhibaatooyinkaasina muddo ayay soo jiitameen sidaas loo wada qaatay ayaanay ku dhammaanaysaa ayuu yiri wasiir boos mire wasiir boos mire oo hadalkiisa sii wada ayaa inta sareeciyey caare waa inaan ka mid ah inamadeenna markii uu yiri ima matalaan madax dhaqameedkaasi dadkii meesha marayay malaa waa la kala yaqaanaa ummaddee way caddahay inay matalaan daawadale dhegeystaan waxaa lasisoo gaarnay qaybihii dambeeyey barnaamijkeenna raadraac iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya oo kasoo jeeda maamulka puntland ayaa maanta gaaray boosaaso waxaa wafdiga wasiirada ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawad wasiirka qorsheynta jamaal xasan maxamed iyo wasiirka kalluumeysiga khayraadka badda cabdulaahi bidhaan sida wararku sheegeen wafdigan ayaa ah erga dowladda federaalka ka wakiil ah oo u socda xalinta arrimaha khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka puntland wararka ayaa sheegay in wafdiga wasiirada ah ujeedkoodu yahay sidii ay u bilaabi lahaayeen isfaham dhexmara dowladda federaalka iyo maamulka puntland ilaa wareedyo ayaa sheegay in qorshaha wasiiradan ay wadaan waxaa ka mid ah sidii puntland u joojin lahayd taageerada maamulka jubbaland wararka ayaa intaa ku daraya in kulamo kala duwan ay u socdaan wafdigan ka socda xukuumadda iyo madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi dani lama oga wasiiradan ka socda xukuumadda inay ku guulaysan karaan inay xaliyaan tabashada puntland iyo sida ay isugu soo dhoweyn karaan federaalk waxaan isa soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna raadraac iminkana waxaan warbixin idin kaga haynaa shirka wadatashiga guddoomiyeyaasha degmooyinka koonfur galbeed oo lagu qabtay magaalada baydhabo warbixin arrintaas ku saabsan waatan shirka wadatashiga guddoomiyeyaasha 18-ka degmo ee koonfur galbeed waxaa maanta dah furay madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdulcasiis lafti gareen waxaana kulanka goobjoog ahaa guddoomiyeyaasha baarlamaanada dowladda soomaaliya iyo jamhuuriyadda jabuuti hay-adaha taageera degmooyinka koonfur galbeed madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdulcasiis lafti gareen oo ujeedada shirka ka hadlayay ayaa sheegay inay tahay sidii markaasi loo kordhin lahaa degmooyinka koonfur galbeed oo hadda ka kooban 18 degmo isagoo sheegay in la gaarsiin doono ilaa 30 degmo iyo in loo diyaargaroobo dhismaha golaha deegaanka sidii loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka koonfur galbeed joogno 18 degmo sidaa ogtihiin koonfur galbeed waxay ka kooban tahay 3 gobol gobolka shabeellada hoose baay iyo bakool 13-kaas saddexdaas gobol wuxuu kasii kooban yahay 18 degmo sida loo suubiyey degmooyinka wax annaga naga horreeyey weyn laakiin markii aan aragnay nidaamka ay u samaysan yihiin degmooyinka iyo baahida loo qabo degmooyin kale dowladihii horena aysan suubinin koonfur galbeed waa populationka ugu badan shacabka soomaaliyeed iyo gobollada soomaaliya dadka ku nool waxay mudnaayeen marka oo ay xaq u lahaayeen 18 degmo
وحكبرن وين هوان بهيد مركي غير تاي سدن دغني والشعب كشروري دغني المسلمين جري مركو وكبح دونا دغني كنتا وكبرن دونا ان شاء الله دي باهيرا مهم مد لباد وحاول ان هل مر هذا ابيك اسمه جوكتان انا ولا بردارنو وانا كل بردارنو شغله عقبن انسان مد سدحاد او دنبيسوتن او شيغي وا وزيركا waxaan rabnaa inaan u gudubno golob deegaan in la dhiso marka gudoomiyalka degmooyinka inay u diyaar gareeyaan ay u bislaadaan sidii golob deegaan lagu dhisi lahaa diyaar garowgeeda ay galaan intaas waxaa sii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane maxamed mursal ayaa isna ka hadlay shirka ayaa ka sheekeyay ujeedada markii hore laga lahaa federaalka Soomaaliya ay qaadatay wuxuu kaloo sharaxaad ka bixiyay muhiimadda ay leedahay dhismaha golaha deegaanka guulin sidaan in gobolladii gudoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka laga seeno inta kooban saliidan faylo ama casharada sii qoran ee la faylay saadaan marabay hor maradona marka waxaan halkan ii heli malaa inaan asiiga madaxweynaha suus sheegay militaryaha ay tii wali baahan taa in aragday adeegkaas bilaabay halka degmada wala in kulmiyumsin oo aan islaaha wasaaradda arrimaha gudaha oo federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo koonfur galbeed oo saliid wasiirka arrimaha gudaha koonfur galbeed sheegay madaxweynahana talada ku bati ana wariyaba talada tan naftateediya oo inta ka kooytan tala eed u horumarsan waan runtii madaxda inta kooyti oo heer gobol iyo heer degmada wali islaaha haani dhaqaaji lahay koonfur galbeed inta fadhiyaan gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda Jabuuti mudane maxamed cali xaamud ayaa isna maamulada kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan horumarinta adeegyada bulshada isla markaana ay u hoggaansamaan awaamiirta madaxdooda iyaga siri ilmaama gaaytaa ma siinit magobna adgeen sinigaaba iyo fikri maraay siini sheegistaaminta mara laakiin nimiyey aaday aggeenan mutafginan a wacdina aqoonsan aan kala tegi doonaa meesha dad meesha maaragtay u fadhiya inay dadkooda u shaqeeyaan ay dadkooda wax u qabtaan waxaasi fikradda ugu weyn ee maaragtay maanta mas-uuliyaddani saaran mas-uuliyaddu waxay ka dhigan tahay macam unbaad maanta aadna tusteen annaguna waxaan la socon doonaa annagoo garanayna inaad sida shaqo wanaag darwadiin iyo badagii yallafan ma tahay inkii yallafan maduri duuca baasnaa duuca sida habamoo duucani habaay yalli tulli bixtabar yalli sida mid waasiin habamoo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu 18 degmo ee koonfur galbeed soomaaliya ka kooban tahay waxaa laba ka mid ay gacanta ku jirtaa xarakada al-shabaab degmooyinkaasi oo kale ah diyeglo iyo rab dhuure oo ka tirsan gobolka bakool degmooyinka kale ayaa ah kuwa aan la isu gudbi karin hase yeeshee madaxweynaha koonfur galbeed iyo xukuumadiisa iyo maamulada ayaa laga dhowrsigayaa isku furka wadooyinka asiisidii adeegyada bulshada dadka ku nool deegaanada koonfur galbeed loo gaarsiin lahaa daawadale dhegeystanantaan waxaan weeg barnaamijkii raadraac oo aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada channel fadlan haddii aad bejka cusubtay subscribe noo saaray sawir bixinayna dambe ula socoteen maadsanidiin kulanti wacan oo wanaagsan daawadale dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii raadraac oo aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada channel waxaa idin soo jeeday anigoo ah wardheer moha taariikhduna waxay ku beegan tahay 18/12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus dowladda federaalka oo dhabar jibin ku samaynaysa jubbaland dhanka puntland iyo wasiiro saameyn ku leh oo loo adeegsanayo sidoo kale intuu barnaamijkeenna raadraac socdo waxaad ku maqli doontaan gudoomiyaha gobolka hiiraan oo ku baxay xiisad ka dhextaagan ciidamada jabuuti iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale intuu barnaamijkeena raadraac socdo waxaad ku maqli doontaan somaliland oo ka jawaabtay dalabka corneel caare qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiise leh ayaa ku maqli doontaan intuu socday barnaamijkeenna raadraac iminkana ku soo dhawaada isagiyo faahfaahsan gudoomiyaha gobolka hiiraan cali maxamed caraali iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u safray degmada jalalaqsi ee gobolka hiiraan halkaasoo maalmihii u dambeeyey ay ka taagnayd xiisad gacan ka hadal gaartay gudoomiye caraale ayaa ujeedka socdaalka waxaa lagu sheegay sidii uu xal ugu heli lahaa shaqaaqadii dhex martay ciidamada jabuuti iyo kuwa booliiska degmada jalalaqsi iyadoo laga cabsi qabay in mar kale labada ciidan ay dagaalamaan maadaama ay hal magaalo wada joogaan dagaalkii bilaabay toddobaadkan dhacay ayaa sababay in ciidamada jabuuti ay la wareegaan dhammaan xarumihii maamulka degmada jalalaqsi iyadoo markii dambe ay dib ugu laabteen saldhigyadoodii kadib markii xiisadda la qaboojiyey dagaalka labada dhinac ayaa yimid kadib markii maamulka degmada jalalaqsi ay iska diideen in ciidamada jabuuti ay hawada ka saaraan isgaarsiinta xilli ay howlgalomina
baris asmeenayeen iyagoo ka cabsi qabay in qaraaxyo loo dhigo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Araal ayaa la filay inuu kulamo gaar gaar ah la yeesho maamulka degmada Jalaqsi iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti waxaana marka dambe lagu wadaa inuu kulamo guud isugu keeno labada dhinac daawadaal dhigays wili waxaan ugu dhignaa qaybihii hore ee barnaamijkeena raad raac imigana di ay noo gudbin qodobka xiga waxa uu noqonaya xukuumadda Soomaaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray Corneel Saciid Cawil Jaamacaare hadal ka soo yeeray Corneelka hoggaamiyaha jabhada ku sugan gobolka Sanaag ee Corneel Saciid Cawil Jaamacaare wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed ayaa difaacay go'aanka madaxweynaha Soomaaliland ka qaatay cafiska ciidamada la socda Corneel Caare iyo shuruudda uu ku xiray hoggaamiyaha jabhada madaxweynuhu